الرحمن الرحيم في رسبيال كون جناح كذا وهذا برامج كتدبات كي جي اس تي في وتدبات كوسين كوي هاي دقمدا برد على قبل كاباي دقمدا برد على قبل كاباي ولي بيكون دقمين كون فرق قلب الصوماليا ولي نيكو ترسنتا قبل كاباي ولي بيكون طيشان كيلومتر ينجرته مقال مدح ذو قبل كاباي اي بيدبا دقمدا برد على ولي بيكون تا مقالوين كان تبدا كون فرق قلب دي انكي كي تا ولكن يجب ان تكون مجالا كاسي بردالا بيت بوشي بونطرو كميو ولكن يجب ان تكون مجالا كاسي يوروي اسلامر هانتا سي دجمدي انك هايتي يسلامر كاسي سوغدا هولو دجمدا سي تبدا يوانك كاتي و هاساروكا دلغير شرقدي سن بردالا يوليبا دجدا او غالبوكا كاتي الوينا الوين وليبا سيالك كليا او غوبل كبا انتبدا انك كاي ولن دجمد برداري هوسكا سي الا يو كونتميتول اسلامر هانتا سي كتيسن ادجري الكا سي دجمد برداري حتى وليبا كتلا ستي حرمر دن ولبا ولن دجمد يحتي اتا توجي يحتى موغتا تهرمر كتلا ستي ولو بربر كلابات ايشان سنة يحمر دجمد يسامي وين كرابتي حتني موغتا تويا كوكب سدهايتا dibaatooyinkii hamar dalka Soomaaliya hawlo ganacsiga lan shano degmada Bardaala yang muuqdan xaan eedan dhalaaleen qof kastana arag u safada oo in uu sagadada wali bana telefishanka konfur galbe Soomaaliya oo sibooqasho ka seeday suuqyada shal gadeysan ee qudarta iyo han hawlo la ka gado wali ne xaan hanoon eedan mashquul badanaayeen an koorenti soo go hore degmada Bardaala ee waliba uu sahay ku eedan mashquul ka badanaayay hadaba si uu walon ku ogaan xaalada degmada Bardaala xoolo jeesoo la shalay sidahay ee waliba uu sinin korbe ku kumide dalalinta ka shaqeeya soo go hore degmada Bardaale هاي سوق بردال هاتي هوري مركلن فيري اما بلش بدني معنا والقدشيسيو والقدشيس سوق ما ما قركم اتنتي جسد بري يبدي في لي دقيقي ودغدغاجي ولي كوراي ددكا بارا ميس دكانو ولا مكادانا لكن سيد بير بيجي ايرين يو في فيلي لكن دوله تنت كور بيجي هو سيما غالي نتا بيجي ولا فيلي يعني سيد بير ولي كوبات فيلي markii hadda saacad li saa oo gabagabadii soo garan la marahay ya wali bay in hanash abkeena sa kooyeen geed hostis on tabadan qof kasto hoola baade ku dhoso us meel ka helaw hadii us hoola baade us aragina us meel ka sheegow way banan ku isan aragahay talanka say ya moodi way boosay ku walbaafiyo hoola noo ay jil gadiisan way qof kasta us ku dhugun siday baafintu sahay si qof ka baadada ku dhoso meel rogdana usan hala hataba ila daaway ogaat in xaaladda baafinta degmada Bardaala hoolo iyo dhomo korno qof kastana iyo isu heladaayaan diida ku tabtana isla marhaantaasi
soogii hoolaha way baaday wajiga goobaday eelwiine gelki iyo bogto meel anta badan bii fadhiisameen oo caankee ka degmada berdaala haddeed eelwiine surontona way baaday wajigaada aragaase meel anta badan aanya kahay doolanka sawjakatoon berdaala bayeed iyo eedto anta badan shacab iyo war khasaarow ka eedian jeerin geedo sii muuqda dhaldhalaakiiyo qudaartisin arag haytan way buwaa degmada berdaala beerodye oo isla marhaantaasi ay ka yaaraan wayna in hanuunto badan qudaartan oo aashil gaduusin lax ku saarow sida bataatega nyaanyada koostaga iyo barbarooniga iyo bisbaaska iyo bibaaykiiyo qeybasha gadiisan ee qudaarta walowa qabadooyin badan iyo wajahayaan shacabka beeroya ka taabadaan degmada berdaale hataba waanu qaar ku mide oo shacabka reer berdaale ooyo abuuradaan beero ka yaalan degmada berdaale ooyo ku warbiyayaan qaabkii hanta cabadaayeen beero ka yaalaan degmada berdaal iyo war khasaarowye sidii muhiimkan ata dalagyada kugu hayaan beerogaasey ile cali xasan dalere beertan adii ba arago hayta mana walbadanga arday baahanna wala un baahanna maana may kamid eh motora kamid eh haa mogi wala kugu feya kamid eh dubuushin oo naytay suun arday shinay dad arago hayta dubuushin maal badanga dib kamna main dib amne barak on ay toy argday yen argday bilangan hay te argday baraga yen argday lokoda baahan maana argday wal osaase abuur wal saase am baahan baadan taas hadda aqabada an kuwiin oo xilli roobaadkan seen ku haysta dhinaga beerta ma aqabada an kuwiin ma eta dhinaa motorka dhinaa argday baragda onin soobiyo dhinaa biyo aqabada an kuwiin ayn abuur laan oo xilinaa abuur ma bahaysano bamaana ay wasaaradda beero iyo dawladda ku shaqo leh aram ay wasaaradda ku shaqo leh barnaamijkan ma ku wasaasan barnaamij shorta ay isku badinya maana beero horto waleen dib gabteen baahan wale abuur ba sheegada arday maana arado ma tahelaw markan arday ila tin arday digu shimeedna arday baahan ada motorki onay tay dinna biyo hata yo hata dibshan beero sunmale walla ka buuf yow ma qabna ilaahay amahna sunki anyaanka walla ka buuf yow ma hayna may kala ilaahay amahna dib akal qabna matoor laan wal kasta walaay beer balan fadaay waasna abuurka ma qabna baa beero lika falo ma qabna walla ka buuf yow ma qabna ela af yow walla doono halaw siin kashak beerse aan safadaaniya waayni meelun waa ku helaan ma qabna inini heed ilaahay mahle walaya awoodnin la tan ii tart yaa ku magan sanna hadda xilli roobaadkan may balka gudi jira xilligii roobkii guka ama deerta aqabadooyinka seen ka haysada beero may ku mid ah hesti kashanna nool yaa edni dhibe yoo beero walay la abuuro ebir biye buufiska war kasta yanyaanka waan wal bilaw ya an baahanna wasaaradda beero koonfur galbeed marye kulamo siin la weeldhatay oo berdaala kooyti jarta aman dhow anti koonfurtu warba la dhisay lan wasaaradda beero ninka kooy ma arag haye hadda baaq ada dirsadaas oo beero wasaaradda beero iyo hay'ado caalamiga ah ku shaqo leh arrimo beero miyi wali beer bulle ka hanaanay wali ka buufi ay wali ka falay wali la afjo motor wal dhan aan baahanna hob la hero wali ilaahay bani ku biyo eed aan ka baahanna saas oo kale wali been haane dhaqadaayan shaneeda wayna shaneedan yataa tamalabka la ku saaraw shacabka degmada berdaali ee markii aad aragta dhaqashada shaneeda toy eedanka weynin marse degmada berdaal ee gobolka baay iyo shacab danta badan ka tirsan war khasaarowka maxka koobu koon hal barnaamij oo keliya degmada berdaala wali bani aan baahanta in badan lagu sheekeeyey horumaradee ka tilaabsatay waliba ay ku mid taha isdhexgalka bulshada oo dhallinyarada garab walbiyo ka sameeyeen isbartiimada berdaala bayeeda isbartiimada berdaala bayeeda waliba ayaa ku yaale dhinig iyo isla marxaantaasay haddii aadan kasaa sajidkii gelgeleeda walibana degmada shacabka iyo dhallinyarada in haano marwalba galanta ishaysada si aan ku wada shaqeeya amniga
dhalinyarada galabta 19 saac bilowna ciyaaro ay anka baxayaan isbartiimada iyona koox walbana iyo meeliya ka ciyaarasa waana ka bandhigkan ciyaareeda fayla bardaal bayad iyo weli baxaatii ataa too iyo muuqato tooya ku qabsadahayta dhibaatooyinkii walina hindhoog wadaana dhismo eedan fayla oo isu ku miday masaajidkii caanka ahaa ee jaamica degmada bardaale dhowaanyo weliba degmadii ku qabsoomay doorashadii degmada bardaale oo la ka dooraday maamul cusub oo weerdo degmadaasay waana beddelo maamulku ku jira degmadaasay walin degmada iyo maamulku hatusahay ko shacabka iyo kalsoonida ka doorday maamuljo waana lan dooraday gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen oo degmadaasi hoggaamiyow si degmada in hala maamul eedan faylo shacabkana ku kalsoonin waana marwe baniya kala warqabo koran xaaladii ay korortay degmada bardaale doorashadaasi way baahatay to shacabka garantiyaha ka doordan isla marhaantaasina iyo eed kalsoonaan qabtay qof kastana lahan korna qabiil ama qabyaalada iyo ee maamul iskula degmada bardaale shacabyey walin doorashadaasi haytay toonto badan kalsoono ka abuurtay shacabka degmada bardaale degmada bardaale saas oo kale oo muuqata ta dugsiyaal caan ay ku yaalaan dugsi waata si muuqada way bayaa dugsigii maala abdigaloon oonto badan kitaabadan ku galan jibiidi oo degmada bardaale nan allana ku kooyso dareemo kora dugsigaasay degmadii waliba saas oo kale yeelataa garoon diyaaradeed isla marhaantaasi ka degaasa maalin walba diyaarada oo ku kaasa gobolada dalka Soomaaliya walina maalin walba ka degaasa ilaa iyo diyaaradii rasa shan ama batomo walow hirarka diyaaradaasayn iyo in haana mar walba in sahlaasa in ammaanka garoonkaasi iyo eedan sugunyi garoonka degmada bardaale yelan xil saare ciidamo gaar ah lantowbari si aan sugan amniga degmada bardaale wafud shal gadiisniha ka degaas maalin walba oo yaha ku duuleen magaalada baydhabo iyo magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya waliba bardaale ayaa tato eed hatiyan horumar ay ka tilaabsatay walina degmada bardaale hees aan soo biyay abwaan muqtar shee aadan dalmar wayna qaaday day xadarnoosha ereyadii iyo haddii walsiin kutaab badan way balla ka magaaway bardaale oo bayeed geeka makeenbane beledee bayaas kunsho bardaale oo mahayne Dalo bayad geega makiin bane Balade bay asku show bilaw chef dalo mahayne Dalo mahayne Dalo bayad geega makiin bane Balade bay asku show bilaw chef dalo mahayne Dalo mahayne bardaalade bardaalade barkel shay haminko badanka kanuro bimayo bardaalama bardaalama bare male balanlini lawa bardaalade bardaalade barkel shay haminko badanka kanuro bimayo bardaalama bardaalama darbare male barbari aririnti bardaala roobdo barisi galab durmeeda linku togadaane badki bardaalama barkale 20na bari aririnti bardaala roobdo barisi galab durmeeda linku fogadaane badki bardaala ma barkale 20na
silaka eh masgada kapatib abushe barwa siya ba habalisiyale bardalo adile bardalo adile bero silaka eh masgada kapatib abushe barwa siya ba habalisiyale bardalo adile bardalo adile bardalade barikal shay haminko badanka kanuro bimayo bardalama bardalama barbare mile balalin hilawa bardalade barikal shay haminko badanka kanuro bimayo bardalama bardalama barbare mile barbari aririnti bardala robdo barisi galab durmeda linku bogdane badki bardalama barkale tuntina barbari aririnti bardala robdo barisi galab durmeda linku bogdane badki bardalama barkale tuntina fursadyal kana way boonta gaba gabeene barnaamijki gaarkay KGS TV oo todobaadku sii koyd degmada Bardaale gobolka Bay barnaamijku way boonta sii ku jeedanaya Faisal Dhaay Hussein waliba muqaal kun quruxda badan kumaha nagaane wariye Hassan Sheelare oo horusha go'san kama qonaay degmada Bardaale gobolka Bay saasiyamaana wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.